gudoomiyaha gobolka banaadir anaduqa magaalada muqdisho thaabit cabdi maxamed ayaa maanta xarunta fiisha guverno ee degmada xamarweyne ee magaalada muqdisho waxa uu kulan kula qaatay shaqaalaha dowladda hoose inta badan soo xaadiray kulankaasi. Thaabit cabdi maxamed ah gudoomiyaha gobolka banaadir oo la hadlay shaqaalihii kala duwanaa ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa waxa uu marka hore ugu mahadceliyey qaabka wanaagsan ay kulanka u soo xaadireen, isagoona tilmaamay wixii xilligan ka dambeeya in xuquuqdooda si siman ay u heli doonaan shaqaalaha dowladda hoose, wuxuuna dhanka kale tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii ka shaqeynayay gobolka banaadir iyagoo u adeegaya bulshada soomaaliyeed. Waqtiyada dheer qofkaas uu soo shaqeynayay iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo qof walba soo wajahay oo ay qiyaasi karo qaar idin ka mid ah oo saaxiibadiina maanta in aysan halkan joogin oo ay yacnii duruuf shaqo ku geeriyoodeen, allah u naxariisto. Qaar idin ka mid ah ay ku naafoobeen, qaar idin ka mid ah ay ku dakanoobeen oo hadda xataa ku dakanaysan yihiin, dad badan oo qiimo badan oo sharaf leh oo hooyooyinkeenna ah iyagoo shaqada midda ugu quruxda badan ugu wanaagsan oo dalka ka haya bilicdiisa oo dhibaato ku gaaray qaalkood naftooda ku waayey, taasna horta Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay, intii dhibka ku gaarana Ilaahay ha u dhib yareeyo. Annaguna waajibkana saarna waxay tahay dadka intaas soo dadaalayay ee shaqooyinkaas kala duwan soo qabtay ee mas-uuliyadda soo saaray ee duruufahaas ku soo shaqeynayay ee runtii aan qiyaasi kara maanta meesha ay marayaan inay tahay Alla Ilaahay maanta rajo imaatay dadka oo halaha soo wada qabanaya. Waxaan rabaa kalsooni inaan siiyo oo fiican kalsoonidaas oo ah intaas maanta qof og oona diyaar u ah inuu idinla shaqeeyo ayaa maanta idin yimid. Maanta wixii ka dambeeyo qofka ugu hooseeya shaqaalaha iyo qofka ugu horeeya oo la hubiyey si cadaalad wax ku qaadan doona insha allahu tacaala. Sidoo kale Thaabit Cabdi Maxamed ah gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in isbuucan gudihiisa lacagahooda ay qaadan doonaan shaqaalaha dowladda hoose islamarkaana looga baahan yahay inay sii dardargeliyaan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna intaas hadalkiisa sii raaciyey gudoomiyaha gobolka Banaadir in kormeero uu ku tegi doono xarumaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xaafadaha si ugu warqabo xaaladaha ay ku nool yihiin shaqaalaha dowladda hoose, waa sidoo hadalka u dhigay. Haddana runtii idinkana waxaa laidinku tuhmaya ilaa Alla Ilaahay dowladda hoose ay u shaqeeyaan. Tuunkiina insha allah tuun fiican noqon doona, mushaarkiinana waa heli doontaa dhawaan Ilaahay idinkiis. Waxaana ku dadaaleynaa Ilaahay idinkiis isbuucan gudihiisa inaan mushaarkiina heshaan Ilaahay idinkiis, taasna waa ku dadaaleynaa. Waajibaadka shaqo oo qof walba saaranna siduu ahaan jiray ayuu waajibaadkiisa u qabsanayaa. Nidaam aa imaan doona insha allahu tacaala uu qof walba ku shaqeyn doono, laakiin waxaan hubaa oo ballan qaadaa intiina maanta meesha joogta kiina darajada ugu hooseeya haya ayaa dadkan ugu xaq badnaanaya ogaada. Marka maadaama iftiinkaas aan aragno oo kiina ugu maanta shaqada hooseeya uu xaqii saxda heli doono, wax u dhaxayn doona aniga iyo kiina ugu hooseeya ma jiri doonto. Degmooyinka imaan doonaa, xaafadaha imaan doonaa, xafiisyada imaan doonaa, si dadka meesha joogo xurmada iyo xaqsoorada ay u baahan yihiin ay aniga iga helaan. Idinkana waa laidinka rabaa insha allahu tacaala waa yeeli doonaa. Tani markii lasoo magacaabay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu kulamo kala duwan ula qaadanayay shaqaalaha dowladda hoose ee sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Banaadir ka shaqeynayay. Wuxuuna sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir kormeer uu ku tagay xarunta dabdamiska iyo sidoo kale xarumo dhowr ah uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir. Ibrahim Maxamed Cabdi, Waabiri Telefishinka Somali News, Muqdisho.